كلنتي وناكسن داودي هالكني وحرونت دهي تلفزيونك عالمي جيم مقالة لندن أنا قوم محمد هذا انتيار رعية ورك يديس وتشيدين ليه قطب هذا ورك ودور كرون مدحوين هالدولة الفدرالية كدالك الصومالية حسن الشيخ محمود أيام ما أنت خد بدك تشيدي كالفردي قصدي هذا برلمان كدالك الصومالية وكفر وين مقالة مقدسه رئيس وزارة هالدولة الفدرالية كدالك الصومالية عبد فارح شردون وهاتن استجي وفتي وهو جامني أي بوقشوك شجعان ودك اليمن أيام واحد والله كل ما رئيس وزارة ودك عسي وحو كلو كقيب قلي مناسبة أيوش سميين جاليد الصومالي دلك يمن مدحوينها الصوماليان أحمد محمد محمود أيام مانتا شهادو يقودوسي صدح بغولي اللحدن إيا صدح عرضي وكقل انجبية جامعة دقوليس وسير كهورم بارينتا مقالو ينكا دولة ديگان كصومالي دا إيتوبيا أحمد شكري عبدي أيا واحا وكور بحيار نما يستيركا نمان مشارعي اللوغو تلقالي مرتي قلينتا وسيرك وزارة وحبارة شدة الصوماليان أيام أن تصير رسمية وقرد وقضي النتيجة دي دكسيدة سرائية كوة دحية الصوماليان قضبا دي ورك ودور كرونو انتا كودن كسر دوادة قدر حي سيسة مدحوينها دولة الفدرال كدالك الصومالية حسن الشيخ محمود أيام مانتا كالفردقة صديحات برلمان كدالك الصومالية وكفر من مقالة مقدسة خطبت كتشيدي واربحين تاسين وحا نود ياريسي وريها يقا حاني حاجي محمد أوچوكت مقالة مقدسة diblof rekal fadhigii saddexaad mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyadoona uu furay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana kal fadhigii maanta shir gudoominaya gudoomiyaha sare ee baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari madaxa baarlamaanka ayaa ku sugnaa inta badan xilwanaada baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari ayaa goobta ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay iyo sanadkii uu jiray baarlamaanka iyo wixii uu qabsomay Jawaari ayaa soo hadal qaaday hanaanka heshiiska iyo dastuurka gumeelgaarka ahi baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii aad ka timid oo ku jiray atana waxa uu qabtay xaalad baaxad oo soo baxay waan in farxadna buuran in loo qiyaabo oo intaasi sidii uu ka lagu mahadceliyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday dhankiisa waxa uu qabsamay dawladdiisa sanadkii ay jirtay isagoona carabka ku adkeeyay in arrimaha amniga ay xaqiiqsan yihiin in habacsanaani ay ka jirto isagoona geeska kale ka dhawaajiyay in sanad kaliya wax aan lagu qaban karin iyo qaab dhismeedkiisi hadib loo qaaday waxaa sidoo kale dib loo soo qaabeeyay qaabkii loo xirfaday lahaa amniga horumarka amniga ee lagu talaabsaday in lagu nagaado meeshii hawl yaratay horumar amniga laga sameeyay dalka in lagu nagaado oo aanan xawaaray laga soo noqon dunida hadal aan loo noqon oo aanay dhicin maxaad u dhahay khasaaro nafiya maal oo lagu waayay dhulkaas ama meeshaas ana xaji maxamed universal tv walaal shacabka soomaali Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shardoon iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya oo haatan booqasho ku jooga waddanka Yemen ayaa waxay kulan la yeesheen mas'uuliyiinta sarsare ee waddankaas Yemen waxayna ka wada hadleen danaha labada dal iyadoo Ra'iisul Wasaaruhu intii uu halkaas joogay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Yemen ay xaflad u dhigeen lagu soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha بسم الله الرحمن الرحيم
مانتي وفدiga oo hoggaaminaya raisul wasaaraha ee Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Shirdoon waxa uu soo gabowday ziyaaradii labada maalmood ee ay ku joogeen dalka Yemen kadib markii ay guulo ka gaareen ee hawliyi ay halkan u yimaadeen ee heshiisna ay la saxiixdeen dawladda Yemen ee golaha wasiirada iyo raisul wasaaraha heshiiskaas oo ka tarjumay waxayna ziyaarteen qaybo kala duwan dalka Yemen kamida sida golaha wasiirada iyo raisul wasaaraha sida madaxtooyada qaabileen madaxweynaha sidoo kale waxay booqasho ku tageen jaamacadda Yemen oo mas-uuliyiinteeda ay qaabileen dhammaan arrimahaas waxay ku soo dhammaadeen si guul ah sidoo kale waxay maanta qadala lahaayeen ganacsatada dalka Yemen oo diyaar u ah inay maalgashi ku sameeyaan dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale la kulmay oo kulamo gaargaar ah u la qaatay wasiirada gaashaandhigga iyo ganacsiga iyo kalluumaysiga dhammaan si guul ayay ku soo dhammaadeen sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta booqday safaaradda Soomaaliya Sanca wuxuu la kulmay tiimka jooga safaaradda oo ugu horreeya safiirkeena iyo dhammaan shaqaalaha ee safaaradda heshiiska dowladda Yemen iyo ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya oo dhigayay qaybo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay iskaashiga arrimaha siyaasadda arrimaha dhaqaalaha arrimaha ammaanka arrimaha waxbarashada iyo tacliinta iyo horumarinteeda arrimaha qaxootiga iyo tahriibayaasha dhammaan heshiisyadaasna waxay ku dhammaadeen si guula waxaana la magacaabi doonaa guddi fuliya arrimahaas madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 363 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray ardaydani maanta ka qalinjabisay jaamacadda Golis ayaa ay tiradoodu dhanayd 363 arday oo dhammaystay kulliyadaha Engineering Telecommunication Engineering Medicine oo isugu jiray laboratory-ga iyo suuxdinta iyo weliba computer science-ka munaasabadaas ardaydaas ay ku qalinjabinaysay ayaa waxaa kala soo qayb galay xafladdaas madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo xubna ka tirsan golihiisa wasiirada xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida Salaadeen Cuqaal Waxgarad maamulka jaamacadda Golis iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horreena waxaa munaasabadaasi qalinjabinta ah ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis Siciid Maxamed Xasan iyo dhinka akadeemiga jaamacaddaasi Cabdiruus Maxamed Abiibe waa maalin qiimo badan waa maalin qaranka Soomaaliland ay ku soo biireen aqoonyahanno ka kooban 363 arday oo qaadan doona maanta digriigii koowaad kuwaasi oo ka kala qalinjabiyey kulliyadaha kala duwan ee engineering oo kala bixi doona telecommunication civil engineering iyo kulliyadda medicine oo ay ka qalinjabin doonaan clinical laboratory iyo anesthesia iyo kulliyadda management science and information technology annaka weliba wax badan aan filayna inaan ka taray wadanku wuxuu u baahan yahay oo civil engineering kaasa oo maamulka iyo computerka ah oo telecommunication ka ah oo anesthesia todobada ku jira todobada dawladda u shaqeeyaan madaxweyne ee 20-yaha kale ee clinical laboratory bartay gidi dawladda ay wada shaqeeyaan intaba gabagabadii munaasabadaasi qalinjabinta ahayd ayaa waxaa hadal ka soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo isla markaana halkaasii shahaadooyin ku gudoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad baan idinku faaninaa waxaana noqon doontaan insha allahu kuwii dalka iyo dadkaba anfaca cilmiga iyo aqoonta aa barateen waa loo baahan yahay dalka iyo dadku aad buu ugu baahan yahay mar walba inta ay dhallinyarada tacliintooda iyo aqoontoodu gaadho ayaa dalka ayse mustaqbalkiisu noqonayaan waxaynu u baahannahay dal xasiloon waxaynu u baahannahay dal tacliintu sarreyso waxaynu u baahan lahay
dad aqoonta isu qira waxaan u baahanahay dad nabadgelyada iyo wadajirka iyo horumar ka shaqeeya waxaan u baahanahay dad tacliinta iyo aqoonta qiimeeya ayaan u baahanahay aynu ummad iyo qaran ku noqon karaa oo aynu dunida aynu maanta ka mid nahay aynu hormuudka meel ka gaari karaa fiican oo aynu madax banaanideenna aynu tiigsanayno insha allah aynu ku gaari karaa sidoo kalena maamulka jaamacadda goolis ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha somaliland wasiirka madaxtooyada warbaahinta iyo weliba shakhsiyaad kale ardadani maanta ka qalin jabisay jaamacadda goolis ayaa noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacaddaasi cabdirashiid cabdiwahaab xuseen tv ga caalamiga universal magaalada hargeysa wasiirka horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya axmed shukri cabdi ayaa waxa uu ka warbixiyey dhammaan mashaaricdii loogu talagalay martigelinta ergooyinka kala imaanaya deegaamada dalka etoobiya ee ku dhacaya jigjiga inay haatan diyaar yihiin axmed kaabe ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada jigjiga wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dhammaystiray mashaariic dhismayaasha ee loogu talagalay xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan etoobiya ee lagu qaabili doono ergada iyo martida ka kala iman doonta deegaanadu ka kooban yahay dalka etoobiya waxaa kaloo socda mashaariic sare lagu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada jigjiga oo ay barbar socoto dhirayn lagu samaynayo guud ahaan magaalo madaxda deegaanka xarunteeda ee magaalada jigjiga wasiir ku-xigeenka horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya mudane axmed shukri cabdi oo maanta telefishinka caalamiga universal xafiiskiisa ugu warrameeyey ayaa ka warbixiyey geedi socodka iyo u diyaargarowga xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan etoobiya iyo mashaariicda lasoo gabagabeeyey nahay sanadkan deegaanka soomaalida caasimada dowladda deegaanka soomaalida magaalada jigjiga waxay martigelinaysaa macnaha xuska maalinta qowmiyadaha dalkeena etoobiya oo runtii sida uu macnaha madaxweynaha deegaankeenu soo ballan qaaday ay tahay mid aanu xuskan uu noqonaya macnaha mid toddobadii xus ee hore ee lasoo sameeyey macnaha mid ka duwan si u noqdo loogu diyaargaroobayo diyaargarowgii maalinta xuska ee qoomiyadaha meel aada iyo aada u fiican buu u marayaa anoo u kala qaaday macnaha dhowr qaybood dhinaca mashaariicda loogu talagalay diyaargarowga xuska maalinta qoomiyadaha haddaynu eegno waxaa waqtigan xaadirka maanta boqolkiiba boqol dhammaaday islamarkaana faraha laga qaaday dhammaan mashaariicii dhismayaasha ahayd ee loogu diyaargaroobaya macnaha xuska maalintaas taasoo ay qayb ka yihiin soo dhoweynta martida macnaha heerar kala duwanna ilaa macnaha martida aadka u sareysa sida very v i b v i b-ga iyo martida kale ee macnaha caadigaahba taasoo waqtigan xaadirka faraha laga qaaday dhammaystay laba boqol iyo toddobaatan guri waa kan mar kale wasiir ku-xigeenka horumarinta magaalooyinka oo ka warbixinaya ka qaybgalka dadweynaha dhanka mashaariicda kala duwan si ay u qaataan doorkooda dhinaca bilicda iyo nadaafadda taasoo toddobaadkii oo sabti kasta konton baabuur oo baabuurtan iskarogada ah macnaha oo shacabka ku deeqeen campaign sanitation campaign lagu sameeyo taasoo lagu joogteynaya macnaha ilaa maalinta hidaar sagaal labaatankeeda ay ka gaarayso taasoo la rabo macnaha in magaaladu ay noqoto magaalo macnaha bilicdeedu soo jiidasho mudanta islamarkaana kaliina waxaa kale oo ka mid a qorshayaasha shacabku gacanta waqtigan hadarka ku hayaan islamarkaana is-abaabulka ay ku sameeyeen toban waddo oo cobblestone xaafad kasta ayba weysa abaabushay waxay qaadatay toban macnaha hal waddo oo cobblestone in xoogga shacabka lagu dhiso axmed kaabe telefishinka caalamiga universal magaalada jigjiga tababar uu soo qabanqaabiyey howlgalka amisom ayaa waxa uga furmay haween soomaaliyeed xarunta xalanay ee magaalada muqdisho waxayna ku baranayaan sida looga hortago kufsiga loo geysta haweenka warbixintaasi waxaa isugu kaayo dubariday cabdicasiis okay oo jooga magaalada muqdisho tababarkani ayaa ah mid haweenka loo furay ay ku qaadan doonaan cashiro sida looga hortago kufsiga xoogga ah haweenka ay kula dhaqaaqeen ragga aqoonkororsiga waxa uu socon doonaa muddo saddex cisho ah waxaana soo qabanqaabisay qaybta gender balansiga howlgalka amisom ee ku sugan magaalada muqdisho tababarkani ayaa ah mid haweenka loo furay ay ku baran doonaan inta uu socdo cashiro sida looga hortaga ah kufsiga haweenka ay kula dhaqaaqeen ragga aqoonkororsiga waxa uu socon doonaa muddo saddex cisho ah waxaana oo u furmay haween soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada banaadir shabeellaha dhexe iyo shabeellada hoose tababarka waxaa soo qabanqaabisay qaybta gender balansiga howlgalka amisom ee ku sugan magaalada muqdisho waxaana oo ka furmay dugsiga tababarka xalane oo ay degan yihiin ciidamada amisom furitaankii tababarka waxaa hadallo ka jeedisay wasiirka wasaaradda adeegga bulshada xukuumadda soomaaliya marwo maryan qaasin axmed marka waxaa muhiima gabadha in la tababaro oo ay difaaci karta nafteeda marmar waxaad arkaysaa hal ninaa gabadhii kufsanaayo waayo gabadha hadday tababaran tahay hal nin way iska dhicin kartaa marka arrintaasoo aada muhiim noogu ah in gabadha la tababaro oon lagu soo xadgudbin oo iska dhiciso
ما أنت وحنا ماشوا أفضلنا وقبله قبل كبنادر لبضة شريلة هي قبله ورد بولشدة كتبنا وحيلات هاي التيم كان مركي لا تبابر أيا كان تبابر كان وصعون دونا ست حبري التيم كان مركي لا تبابر تبابر كان حيوسي قدبين دونا قبلها كجر حريها قحوتية هي قبلها ضيعان تيم كان مركو تبابر كقاتل قواس وسي تبابرايا مدح أمانك عيد مدى أمس ومستر جيك أي شرحات كبحي قيبها كالدوان عشرة إقادة دوران تبابر كأنت هوينك وصعودو Now, if a man holds you from behind for any reason, this is one of your first weapons. You hit back. Siyaabaha difaaca waa saddex qaybood aad ku difaaci kartaan. Marka hore, adeegso si xoogan gacantaada isla markaana qofka ugu dhufo wadnaha ama meel khatar ah. Iyo qaylo dheer si ay ku maqlaan dadka idin dhow waadna ku badbaadi kartaan. inta oo socday furitaankii tababarkaasi oo maanta ka furmay dugsiga xalane ee magaalada Muqdisho oo furmay haween Soomaaliyeed lagu baran doono siyaabaha kala duwan ee haweenka isaga difaacaan kolka ragga ay kufsiga xoog ah kula dhaqaaqayaan ayaa waxa halka lagu soo bandhigay riwaayad practical ah oo ku saabsanayd qaabka haweenka ugu hortagaan kufsiga xoog ah oo ay ragga kula dhaqaaqaan عسيس إبراهيم أحمد أوكي تفيق عالمي جاي يونيفرسال مقالة ذا مغدشة وزارة واح برشا دا سومالان أيام أنت وحي كورا واقدي نتيجة دي دوكسية دا هوسي دحي يسر امتحام دو دي سومالان واربحين تانا واحا نوحي ساح ساقال مصطفى حسن نور أوچوك تهرقيسا wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare gudoomiyaha gudiga imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daud Ahmed Farax Daud Garweyne ayaa ugu horeen shaac mid uga qaaday 10 arday ee ugu sareeyay guud ahaan dalka oo dhan iyo sidoo kale iskuulada ay ka soo kala baxeen iskuulka ugu sareeya waxa weeye iskuulka la yiraa Soos oo ku yaala Sheikh inanka wanka galay waxa weeye عبد السمد سليمان حسن محمد تضوا بقول يلي حيا طبعا إنك كحجة وايس لصوص عبد فتاح عبد موسى محمد تضوا بقول يصدق حيا طبعا واحد كحجة هذا هذا الموسى عتب نور الدين هرجيسة واحد كحجة مصطفى سيد تامع ورسمة نور الدين هرجيسة واحد كحجة محمد عبد إبراهيم عبد الله صوص شيخ وحا كحيغا آسيا محمود أيوب حسن نور الدين هرقيسة وحا كحيغا عبد الفتاح موسى آدم وبحلة أوصوص شيخة وحا كحيغا عبد السلام سعيد محمد صوص شيخ سعيد خضر عبد الولي أو سعيد صوص شيخ أيالة عبد الله علي علمي صوص شيخ waye halka waxay noogu dhamaaday 10 arday ee dugsiga sare dalka ugu sareeyay geesta kale gudoomiyaha gudiga imtixaanaadku waxa uu sidoo kale sheegay in sanadkan ay imtixaanaadka shahaadiga ah ay u fadhiisteen ama ay ku jireen ardayda kala xad kala indhaha iyo gacmaha kuwaas oo natiijo fiican ka keenay imtixaanka ay galeen sanadkan waxa imtixaanaadka ku jiray oo hore waxa noola gali jiray dhagoolayaal ayaa gali jiray sanadkan imtixaanka waxa ka qayb galay in doolayaal iyo gacmoolayaal ayaa sanadkan runtii u fariistay imtixaanaadka taasina waxa weeyii wax lay waa guul soo hoyatay runtii ee Soomaaliland maadaama dadkeegi nooc waliba aw maanta diyaar u yahay inuu imtixaanaadka ka qayb qaato oo waliba runtii markaan idin sheego in dibca aad u wanaagsan ku gudbay oo hadaan arkayeen markuu inanka inamada kamida in Mustafa la yiraahdo hadaan arkayeen markuu imtixaanka ku jiray yaani tacjiib ilaahay nasifii ambaal u caabud lahayd oo u garan lahayd caafimaadkan iyo digdigtaadan inankaasi waxa weeyu lugaha ayuu ku qoray imtixaanka kaga shaqeynay carabku marmar bahalka ku tijaabinay gacan male indana male si kastaba ha ahaatee sanadahan ugu dambeeyay ayaa imtixaanaadka shahaadiga ah ee guud ahaan dalka oo dhan
tobanka arday ee ugu sareeyay aan si fiican uga dhaxmuuqan ardayda wax ka barata dugsiyada dawladda waxaana ay u badnaayeen iskuulada gaarka loo leeyahay sagal mustafa xasanur telefishinka caalamiga universal hargeysa labada jaamacadood ee somali university iyo jomo kenyatta university ayaa waxay sameeyeen iskaashi dhinaca waxbarashada iyo wada shaqeyn labada jaamacadood warbixintana waxa magaalada nairobi nooga soo dirtay xamdi kadiye kulankan ay maanta ku yeesheen xarunta jaamacadda Jomo Kenyatta hawlwadeenada labada jaamacadood ee jaamacadda Soomaaliya iyo jaamacadda Jomo Kenyatta oo looga hadlayay sidii loo sii ambaqaadi lahaa adkaynta heshiis hore u dhexmaray labadan jaamacadood bishii July iyo sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen horumarka jaamacadahaasi ugana faa'iideysan lahaayeen baahida waxbarasho ee dadka Soomaaliyeed ay u qabaan dhanka waxbarashada boorka jaamacaddu wuxuu go'aansaday in uu xiriir dhow la yeesho ee jaamacadaha dariska fikirka dheer oo muddo soo socday wuxuu keenay bishii July in jaamacadda Jomo Kenyatta iyo jaamacadda Soomaaliya ay xiriirka madayashaan xiriirkaas oo ah sidii wada shaqeyn u dhexmaray labada jaamacadood si loo horumariyo Soomaaliya iyo Kenya labadaba waxaan kaloo isla gaarnay in dadka xirfadlayaasha oo jaamacadda ka shaqeeya ama ka shaqeeya jaamacadda ama jaamacaddeeda in isdhaafsi u yimaado si aqoonta dadka kor loogu sii qaado waxaa kaloo ka mid ah in jaamacadda Soomaaliya capacity ay u leedahay inay waxbarasho heer sare ah ay sameyso inay nagala shaqeyso jaamacadda Kenyatta sidaa darteed waxaa la bilaabay masterkan oo arday badan ayagoo waddankooda ka tagin ay wax ku ogaan karaan wadamada dariska halkan ay iman karaan waxbarashadooda ay sii wadan karaan waxaa ka mid ah waxyaalaha u furan ardayda Soomaaliyeed maanta inay apply garayn karaan admissionka jaamacadda Soomaaliya oo furan ilaa 15 September MBA programs oo jaamacadda Jomo Kenyatta ay ayadu bixinayso shahaadada jaamacadda Soomaali san ay qayb ka qaadanayso sidii casharada loo bixin lahaa waxaa kaloo jira MSc computer systems waxaa kaloo bixin doonta jaamacaddan ay Muqdisho ayada joogta MSc project management waa la siixanay laakiin weli maana bilaabin waxa hadda bilaabeynaa Master of Public Health oo ay dad badan oo Soomaali u amanayaan capacity-ga jaamacadda Soomaalida oo si gaarsiisan in aanu sameyno hadda marka Soomaalidu wax soo dhanba u furan hadda really to follow up on the progress that has been made so far with me here is Dr. Kaibui who is in charge of all the MOU memorandum of understanding that the university normally signed with any institutions from all parts of the world. Dr. Kaibu is here to really see that we talk about this. And I want to confirm that in the MOU that we signed, we agreed on so many things that were to do. That is Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology and University of Somalia. We did agree that we will have some of our programs, starting with the postgraduate programs. Program, master degree program. Postgraduate programs. Program, master degree program. And your computer science, master degree program. So that's fieldy. Waxaan ugu talagalnay inaan ku bilowno wada shaqeyntayada. Kadib markii wasaaradda ganacsiga dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya diiday aqoonsiga rugta ganacsiga dhawaan laga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxa arintaasi ra'yigooda ka dhigtay oo ka hadlay dad ama shakhsiyaad kala duwan warbixintana waxa isuuka ay soo dubaray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade xilli dhawaan magaalada Muqdisho lagu doortay gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir sidoo kale horey Soomaaliya ay uga dhisneyd rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa soconayay isqabqabsi la xiriira in wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka biyadiiday doorashadii dhowaan ganacsatada ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxaana wasaaradda ganacsigu ay sheegtay in gabi ahaanba aysan aqoonsanayn doorashadii dhowaan gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir ay ku doorteen sidoo kalena aysan aqoonsanayn rugta ganacsiga ee Soomaaliya markii wasaaradda warkaasi uu ka soo yeeray iyadoo gobollo fara badan ee dalka Soomaaliya ay ka jiraan maamulo ganacsiga hoostaga ayaa waxa qeyladhaan ay ka soo yeertay odayaasha dhaqanka Muqdisho xildhibaanadii hore ee baarlamaankii ku meelgaarka ahaa ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Muqdisho Maxamed Xasan Xaad oo TV ga Universal wareysi gaar ah siinayay waxa uu wasaaradda ganacsiga ku tilmaamay in nasiib darro ay tahay in xilligan gobolka Banaadir loo diido in ay sameystaan maamul ganacsatada gobolka Banaadir xilli gobollada dalka ay leeyihiin maamulo ganacsi oo hoos yimaada
annaga horan oo hadalnay oo hadana odayaasha iyo wax garad kale oo ka hadleen inaysan wasaaradda een ganacsigu ku saxnayn in diido xilligan wax horumar oo bulshadu ay sameysanayso qasatan rugta ganacsiga ee gobolka Brandeis tii u horeysay maahan ee gobolada dhan baa laga sameeyay dalka een waa wax loo kala oo dawladdu waxaad moodaanaysan shaqo badan ba ku lahayn een maxaa yeelay maamul oo maxaa waaye maamul hoosaada xilibaan gaagaale oo ka mid ah xilibaanadii hore ee baarlamaankii ku meel gaarka ahaa ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu qabaa in gobolada dalka Soomaaliya maadaama hore ay u sameysteen maamul ganacsi gobolka Banaadirna looga baahnaa xilli hore maadaama xilligan uu sameystay isan suurtagal noqon karin wasaaradda ganacsiga inay ka biyadeeyo isagoo sidoo kale sheegay in madaxda dawladda ay raali gelin buuxda ka bixiso hadalkii dhawaan ka soo yeeray wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya aniga waxa la tahay marka in wasaaradda ganacsigu ay hadda arinta ku dhaqaaqdo dabcan waxa la tahay waa on aqoon xumo ay u tahay in rugta ganacsiga lala shaqeeyo maamulka lala hagaajiyo oo laga warqabo oo laysimadi la siiyo ayay xaq u leeyihiin laakiin idinma aqoonsanayna idin la shaqeynmayna iyadana idinlama shaqeynayna imaanaysa waa marka waa culays ka soo bixi kara marka waxaan dhihi lahaa ma inay dib isugu noqoto xukuumadda iyo wasaaraduba intaasaan anigu fari lahaa agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliya Cabdi Abshir Dhoore ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay muhiim tahay in ganacsatadooda ay midoobaan wadahadalo fara badanaa socda oo rugtu ay ka dhex wado ganacsatada waxaan filaa in wadahadaladaas ay keeni doonaan in ay ganacsatada dhan lagu soo biirin karo rugta ganacsiga gobolka Banaadir laakiin in inta badan ay ku qancaan qaabka wax loo dhisay Maxamed Maxamuud Timcaday Universal TV waxa laami la dhigay 5 kilometir ugu horeeyay jidka isku xira dila iyo Goryacowl ee gobolka Awdal warbixintaana waxa noo hayaa Cabdi Cais Cabdullaahi oo jooga Boorame waxaa maanta si rasmi ah loo dhigay daamurka dhismaha jidka isku xira dila iyo tuulada Goryacowl dhismaha jidkan ayaa waxaa gacanta ku haysa hay'adda asirda 5 kilometir ee maanta daamurka la dhigay ayaa waxay qayb ka tahay 10 kilometir oo dhismeega ay bixisay xukuumadda Soomaaliland waxaa maanta goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Awdal mudane Cabdo Axmed Aayir mas'uuliyiinta hay'adda asirda waxaana ka mid ah mas'uuliyiintii goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda asirda mudane Cabdullaahi Xaaji Ciis iyo wadeegaha diinta iyo cilmiga ahna sheekhul baladka Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar maanta muddo horta 3 bilood ah waxaan gacanta ku haynay shaqo 5 kilometir iyo bad ah oo dariiqan gabagabadiisi waxay daba socotaa qaybtii hore 12 kilometir ahayd ee xukuumadda Soomaaliland ay bixisay ayay daba socotaa sirta ahmedis oo wadada isku xirta digi iyo boorama qaybtii ugu dambeysay ilaah baa mahad leh waxaan mahad mar labaad u celinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne maxamed axmed siinaay oo madaxbiyay oo fulisay ballanqaadkii ay noo sheegeen markii aanu wadada bilownay ay yidhaahdeen intii taagtiina ahayd waad samaysteen inta dambe annagaa qaadayna wata ay ka muuqato ballankii ay fuliyeen ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir waxaanan ka markhaati kiciya in bilowga wadooyinka in la dhisan karo oo hawl la qabsan kara ay tahay inay hormuud ka tahay Boorama oo cid kasta oo Soomaaliland markay aragtay wadada dila iyo Boorama u dhaxaysa oo runtii adkayd wada adag ahayd maritaankeedu in ay la suuro gelin karo markay arkeen in cid waliba ku dayatay xukuumadduna ay dhiirigelisay oo ay ka qayb qaadatay mid kastaba intii ugu badnayd shimay afar iyo tobankeedii ayay ahayd markii aanu qaybtan hore furay qaybtan maanta la bilaabayna wasiirka madaxtooyadu u dhagax dhigay inuu in qaybtan la bilaabo oo ay xukuumaddu dhammaystirayso inta ka hadhay dhammaan dhismaha jidka isku xira dila iyo Boorama ayaa qaybta ugu badan dhismaha jidkaasi waxaa bixisay xukuumadda Soomaaliland Cabdulcasiis Cabdullaahi Foganaraga Caalamiga Universal shirkadda ka laanteeda dalka Australia ayaa waxay kulan ay la yeelatay jaaliyadda ka soo jeeda Khatumo uga warantay kaalintii ay ka qaadatay shirkaddaasi isbitaalka qaaxada ee magaalada Laascaanood Ibrahim Baafo oo jooga magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa warbixintan noo haya
شركه حوالدكه او كميده شركه وديغه شعب كسوماليدا ايا لانتيدا دلكن اوستراليا كلان الى قادتي قار كميده وحغردكه يا اودياشه كسو جيدا ديغامدا خاتوما استيد وحا اي اوغو وربخيين دادالدا دنكا غرغاركا اي كا هرغليساي شركه ديغامداسي وحنا مامولها كاه اي دلكن اوستراليا عبد الفتاح محمد او شيغاي ان شركه كاه اي سندكن فانغريساي اسبيتالكا كيالا مغالدا لاس عانود او اي كوجيران ددكا سو ريتاي عودركا قاحدا anigoo ku hadlaya magaca shirkadda ka een waxaan rabnaa in aan la socodsiino in barnaamij khayriya oo aan ka qabanay istaalka laascaanood muddo sanada in dadka bukaanka ee jiifa la qoodiyo sidoo kale waxayna goobta ka hadlay qaar kamida odayaasha iyo waliba wax garadkii lagu casuumay kulankan maadaabo aynu aragnay wax qabadka بلاران اي اي فيديسي شركة دكا اي اي كفيديسي ديگان كينا خاصة لاسعانو بو هودلي اسبتالة اي كفيديسي وحان لان هاي ديوائن اي نوكا قيب قادنا وحان كون سلام يا شركة دا عاونا دا اي ليستي اي سول اي سناك اي عين وحان كون اي ان ليسكو دايدو أورباو كوكور رايب هجانغات كي سليي هاي وحان كالا أو دوحاد كي ستد ودد مساكين أو كي ستد أدونيا آخرا ووحاد أدقو لاذا الشرف يو وناق بهم مركا وحان لاذا هاي هدالينها وحان كامي دهاي أضياشا بيشا خاتمة ديغان مغالا ده ملبون أستراليا waxa noo waramay oo noo yimi wakiilada xawaaladda ka oo noo sheegay wax qabadka ay ka sameeyeen iyo deeqda ay u sameeyeen dadka reer khaatumo maamulaha ayaa dhanka kale ugu baaqay jaaliyada ka soo jeeda deegaamada khaatumo state inay gacan ka geystaan dadka ku dhibaateysan deegaamadaasi waxaan ugu baaqayaa anoo ku hadlaya maamulka shirkadda Melbourne ee Australia ama dhamaan shirka magaci shirkada oo dhan ku hadlaya inay wixii adeeg ahay lacag dirisa ay shirkada ka ku dirsadaan guud ahaanba Soomaaliya oo dhan gobol walba wixii tabarucad u baahanaysa la qabna gaar ahaan sanad aan kulankan ka ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Safari Restaurant oo ku yaala bartamaha magaalada Melbourne وسندكي يغوري شركة دا حوالة دا كا اي كا قيب قادة تو اني سيق قود ابابا سيبو حدا يوعاو سو عسبتل كويا لا مغالة دا لاس عانود براهن عمر بافي ورركة ينفرسل ملبون أستراليا هو بلا دا سوماليه دي بلشادة عانكا كا انا كانا ترسان هو بلا دي وابري هيبان محمد هيبان نورا ايا مانتا وعي كدك تي دباها دا يورا دا اي قرون كا آدان عده ايه مغالة دا مغدسي او سيديرهن هالكاسي اي غسو دوويين mas'uulinta gobolka Banaadir iyo hoobaladii Waabari iyo fanaaniinta kale ee Soomaalida ku sugan magaalada Muqdisho Abdullahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo haya sidee tahay naftaydiyo lama socodida hawla muddo 22 sano kadib waxa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho fanaanada caanka ah ee Hibe Maxamed Cudoon Hibe Nuur oo kamid ahayd fanaaniinta hoobalada Waabari waxaa dib ugu soo laabashadeeda magaalada Muqdisho gacan ka geystay maamulka gobolka Banaadir oo casuumad u fidiyay fanaanada markii ay fanaanadu soo cagadhigtay garoonka waxa mar quraays bedelay dareenkeedii waxaan halkaas ii ciyaaraha hidayaha dhaqanka ugu tumayay kooxa ciyaaraha hidayaha dhaqanka Soomaaliyeed hibay hooba la daliya hibay hooba la daliya hambal iyo dalka hooyada markii loo gudbiyay qaybta nasashada ee garoonka waxa halkaasii hadal ka jeediyay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf iyo waliba maareeyaha ku xigeenka tiyaatarka Soomaaliya Cabdikariin Faarax Qareejir waxay maanta kal iyo laab ku soo dhaweynayaan fanaanada weyn ee Hibe Nuur oo 20 sano kadib ku soo laabtay dalkii oo runtii waa dhowr 20 sano 20 baan ka soo qabanno
ee ku soo laabtay magaalada Muqdisho waxay muujinaysaa astaantii qarannimada umada Soomaaliyeed waxay muujinaysaa nabadgelyada maanta magaalada Muqdisho ay ku taameeyso ee ka jirta maamulka gobolka Banaadir ayaa ku casuumay inay timaado magaalada Muqdisho hibo waxa weeye anigoo magaca ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda ee federaalka umada Soomaaliyeed ilaa saqiirka waxaan ku soo dhaweeyaynaa farxadii farxadii ugu weynay waxa weyn noo sayidii farka iftiinka lama jirin hibo nuura sucaadaniya sucaado ayaa beed loo baxay sucaado maxamed hudoon hibo nuura farka u bixiyey ila nuurkaan arkaysaan nuura igu dhigay dadweynahan hanuunaa hasaawinaa danta waagna intaa kadib waxa halkaasi ka hadashay fanaanada hibo maxamed hibo nuura oo sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay dib ugu soo laabashada dalkeeda hooyo kadib markii ay waddanka ka baxday markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxayna mahadcelin u jeedisay maamulka gobolka Banaadir waxaan u mahadnaqayaa gobolka Banaadir ee aniga isoo casumay ee dareenkii maalintan baxayay iyo kamaanta oo kala bedelan labadaba ay tusay waxaan leeyahay hawadiisi qurxoona dhulkaan u hiloobeen waa waawi jiray hiiga ku farxo jacayl baan u hayaa bulshadaan la halmaalay halkan ku koreen ku soo aan qaaday dareenka ay maayl maamba karay fanaanada hibo nuura oo kamid ah fanaaniinta leh codka halaasiga ayaa lagu xusuustaa heesa badan oo ay aad u jecleysteen dad badan oo Soomaaliya waxaana heeseeda ku jiray kuwa xusuus aan dhamaanin ku reebay qaar badan oo kamid ah shacabka Soomaaliyeed Abdullahi Ahmed Nuur Universal TV Muqdisho wa ina salkare halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London iyadoo ay noo soo socdaan warar kale oo ay ka mid yihiin degmada Afgooye oo lagu caleemay Saari Sultan ciyaarihii sportiga ee deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo waliba bariga magaalada London masaajid hawlihiisu ay ka socdeen oo meel fiican ay marayaan ku soo dhawaada qadar xayeesiisa Message-ka At-Taqwa ee bariga magaalada London oo bariyahan baa ay ka socdeen isbeddel lagu horumarinayo ayaa waxa warbixin nooga diyaariyay Jibriil Maxamed Jibriil oo London jooga. Waxaan bilownay 2008-dii markii goobtan la helay. Kiradu waxay ahayd 3,000 bishii. Markaas waxaan haysanay lacag ahaan 11,000 ayaan haysanay. Ninka landlord-ku wuxuu weydiistay inaan siino 3,000 oo kira ah 3,000 horumaris ah oo aan 6,000. Markaa anaga naga mid ah guddiga waxaan ku baqanay inaan sii socosii weyno laakiin alxamdulilah qaran ka mid guddiga ayaa waxay sheegtay in haddii masjidka la furo uu ilaahay subxana watacaala naga kafaala qaadi doono sidaas aa go-aanka marka lagu gaaray in masaajidka la kireeyo iyadoo aan haysan wax kayda oo aan ka badnayn 4,000 marka la bixiyo 3,000 laga bixiyo ilaa intaas waxaan ku soo wadnay 3,000 ilaahay intuu u bixiyey masjid taqwa si loo sheegay waa masjid ilaahay subxaana watacaala dartiis loo aasaasay oo masjid taqwa weyn sida magaciisa ka garanaysaan malaha intima koox iyo waxaas malaha oo la dhahay kooxdaas alleh lama dhahayo ama dadkan afkaarta islaamka oo kala duwan waa manhaj wasati ah oo ah dhexdhexaad ah oo madhabkii ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaada kan uu wanaagsan ah ayuu markaas ku saleysan yahay saa ay tahayna ma aha masjid oo qolo gaar u xiran oo qol kasta u timaado oo xaq ah faafinayso in lagu soo dhaweeyo oo markasta muxaadaraasan oo kale aan qabana ayaa jirta culimo badanna halkan ugu timid masaajidka marka turkis aada u weyn nabiguna calayhi salaam fadliga masaajidda waa sheegay man banaa beytan lillah oo yabtaqii bihi wajha allah walow ka mafxasi qadaatin bana allahu lahu beytan fi ljanna qofkii ilaahay guri u dhisa walow dhibadda buulkeedaba allah ka dhigay guri baa jannada looga dhisay haddaan hadda masaajid qofka una kaligi dhisi karina sidee abaarka inaan isku kaalmaysano kan wax ku dar kan wax ku dar la dhulkii baa qaaliba dadkiina hanti weyn ma haystaa halkoo taajiro muxsano ama sida khaliijka ama soomaali tijaarta weyd waaga dhismada raqiista ahayd oo hebel masaajid u dhisay leeyaha ma aha waxaad gooyi kartaba lama arko marka sida aboorka inaan shilashilka isku biirno
مقرد ولي بقبلها آد وقايب قات إلى خير هسي رجب وقايب قات لأن قبلها دور كود آد وين واحد وقعتان هوشي ولي فرق ما قدنا وأحدو كرده إنه باقتي وما أنت مسجد كي مقعي كومونيت الصومالي لقصو قري وحاهرسن هوشي دوا دي منتها إلى الله لسو لوينيو لبلاريو لسي دركو قلوين كهدا وضع هذا الوحن نوصو عدا دين عام قايد دين عام كالاء إن أن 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 لسو وريقنو أن إبن عاس إلا كونها كالساء ركتين أسكو قرسين هوش ما سهلنا إلهي لك وحوف وسهل أيا يسر نغضا مركستا إلهي وحكبرينا مزيد كانوا وين وسان كبالارن إن محاضروين كدنباء نعم دكتور كهذا أما علماء كالآهاتي أنا اسكو ويرو tartanka ciyaaraha gobolada iyo magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaaray heer gabagaba oo final ah ayaa gudiga ciyaaruhu ka warbixiyeen heerka uu marayo Axmed Kaabi ayaa warbixinta noo haya gudiga tartanka ciyaaraha gobolada iyo magaalooyinka ee federation-ka ciyaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixiyay geedi socodka ciyaarahan kadib markii la soo gaaray ciyaarta finalka ay wada ciyaar doonaan xulka gobolka Afdheer iyo xulka magaalada Guday waxaa laga baran karaa isbarasho isdhexgalaya laga baran karaa ciyaaraha sanadkan way ka duwan yihiin ciyaarihii hore oo aad aragtaa garoonkan sida weyn loo hagaajiyay ay ku ciyaarayaan ciyaaruhu waxa uu socon sidii loogu talagalay sanadkii afraad u maadaama ay tahay ciyaarihiisa la soo maray ciyaar soo jiray oo lama dhoran karo maaca awood ciyaartoyda hadda awood ciyaartoyda waa isku mid dadku waa isdhex galeen way isjeclaadeen bulshadii dawladdii oo dhan ilaa madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar ugu horeeyay way u qayb qaaday in kubadda ay gacan ka geysato gacanta ugu weyn cabinet-ka xafiisyada dhan kulligood meesha jooga madaxweyne ku xigeenadii marka gudiyo kala guduwan oo joogta ah wax walba gobolada iyo taageerayaasha shacabka oo aad u dhawaaqay ayagana marka ciyaaraha isbeddel weyn baa ka moodo sanooyinka dambe waxaan u maleynayaa koroonka kubadda cagta oo haddana aadna lagu hagaajiyay maadaama u diyaar garoobayna maalinta xuska qoobiyaha Itoobiya oo sanadkan lagu qabanayo magaaladeena Jijiga bishii dheer 29keeda waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah dadweynaha ka qayb gala daawashada ciyaarahan iyo waliba taageerayaasha oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan ciyaarahan socda iyo isdhexgalka iyo isbarashada ay ka heli karaan dhalinyarada ka kala timid gobolada iyo magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah tirada ugu badneyd ee dhalinyaro ka socota gobolada oo ka qayb gala tartanka ciyaaraha isla markaana ay daawadaan kumanaan kun oo qof oo ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Jijiga iyo waliba magaalooyinka ku xeeran tana wad garanaysa gobolada wax isku keenay in la isku barto dhanyarta bulsho badan maan baranay koona la ciyaaray awl maan naqan marka wad aragtay cadeyn ba ka muuqatay meeshan mid suubtaanada iyo farxadaanada aan koobi karno maaha waa mid aad noogu dhahan hadaan gobolka Afdheer ina guul inaan koob ku qaadno insha Allah ta'ala adoo la yidhi marka waa aad baan ugu qanacsanahay sida ciyaartu u socoto aad bay u fiican tahay maanta waxaan ku yaani waxaan leenahay ba koobka aad qaadan sanadka إن شاء الله رجلي دواسا الشعب كنوا السلام يا مدح سيدا كارها مدح وين عبد محمود عمر يا سلام يا وري يا سلام يا كانت صدحنا وحا كترتمي غوبل كا سيتي يا غوبل كا دولو وحانا 90 دقيقه لو تلغلي اي كو دماتاي عيارتن 2 جول يحل اي كو بديين غوبل كا سيتي سدا ايانا كو غلين كانن صدحات اي كوب كا ترتن كا عيارها غوبلدا يا مغالوين كا اي ديغان كا سومالي اتوبيا اي سنتكن أحمد كابي تلفشينك عالمي يونيفرسال استاد بكوبادة عكتا المغارة جيجيجا ديقما دي أفكو يا أيا وحا اللوغبتي مناسبة لقو على مساري سلطان عصب حسن محمد حسن وحنا وربحين تانو هيا أحمد نور علي محمد degmada afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleeyay masaaray Sultan Hassan Maxamed Hassan oo ah sultan kamid ee beelaha degay gobolka Shabeellaha Hoose munaasabaddu ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka wax garadka iyo aqoonyahanada beeshaasi ayaa laga soo jeediyay hadalada dardaarana oo ku aadanaa in si wanaagsan oo sultankaasi u maamulo howlaha beeshaasi Sultan Hassan Maxamed Hassan ayaa xilkan ka bedelay aabihiis Maxamed Hassan Abuukar oo la sheegay inuu dhawaan geeriyooday waxaana ka qayb galayaasha munaasabadaasi ay ku baraarujiyeen sultanka cusub inuu wax badan ka qabto howlaha beeshaasi qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa hadalay ay goobta ka jeediyeen waxa ka mid ahaa dadka deegaanka ee halkan xafladda caleemasaarka quruxda badan ee lagu caleemasaarayo sultanka beesha gargaartay Sultan Hassan Maxamed Hassan Abuukar wa salaamadeen waxaan idinku salaamayaa salaam 114 assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma maleynayo inuu meel ka dibin dhacayo inta deegaanka
أفقوية دقمدة أميكا سوانتي لغا حكومة أفقوية تدلقى يقانواي ما أهانين قرسان سيدة ثلاثة لوحان روحان بليين إناء إلهي وإنه عز وجل أو أقوان صدق أو إلهي ستلسها التوقت وأسوه الداعالة أو مسلم حلالة ربكي سيقانا أو ثلاثة ودك عنه بقب صدق وحان قول أبو الدردار مايا إن إلهي دوب لكلب أنت الغصة رأي إلهي سجب أول إن حريه نحريه كاسة قارين إلهي سود يجي أيام متغنى إلهي دوبة وحل كاسة أو بعض الجرب سجب أغلب نشاشر رأي بيش قبل قبدي سلطان حسن محمد حسن أي جوابته هذا الكجديدي راسك بعد وحن لي هاي إن وأنت على مسار كل سارة سلطاني مظلة على مساري وشقه آدي آد وحلوس إلهين إلى قرب له مركا كل يبو أحكي استوى وحوى وحي إلهي حقي سي كلمانا يبايو أحكي سن إلهي وانا وفضينا وانا قبضونا وحي أو مناسبة واسوبينينا دو إلهي راه أحمد نور علي محمد يونيفرسال تي في مقدشو وركي waad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal xarunta magaalada London aniga maxamed aadan teeraana idin soo jeedinayay inta ay ku dhanyahay tan iyo kulanka nidaamka sida ay nabadgelyo